roobab xoog leh oo ka da'ay magaalada Burco ayaa sababay qasaare hantiyeed iyadoona la badbaadiyay dad shacab ah. Ciidamada damdamiska gobolka Togdheer ayaa xaafado iyo waliba toga magaalada Burco ka badbaadiyay dad halkaasi ku sugnaa. Taliyaha ciidamada damdamiska gobolka Togdheer Cabdirisaaq Maxamed Cabdillaahi Tallaabo ayaa faahfaahiyay hawlgallada ay saaka ka sameeyeen magaalada Burco. Waxaan maanta saxaafadda sharafta leh iyo dadweynaha u sheegayaa in aanu maanta howlgalkii labaad oo samata bixin ay sababeen fatahaadii daadadkii roobkii xalayto ilaa 4 ilaa haddii ay u sababay magaalada Burco aanu ku soo badbaadinay 4 qof oo qofkii koowaad oo ahaa oday waayeela oo dadiisa lagu qiyaasnay ilaa 56 jir oo gurigiisa ay ugu galeen daadku ayaanu ka soo badbaadinay isagoo caafimaad qaba oo nool ayaanu keenay goob caafimaad. Markaanu kaa ka soo noqonay ayaa haddana waxaa nagu soo dhacday qaylo dhaan kale oo sheegaysa in dooxa magaalada Burco ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayiran yihiin saddexdii caruura. Markii waanu ku baxnay waanu ka soo badbaadinay oo ka mid yahay inaan kalimka dhinacayga taagan iyo laba inan oo kale oo iyagana aanu ka soo badbaadinay oo labada howlgal ee kala dambeeyey ayaanu intii saaka lagu guda jiray roobku daayeen aanu ku soo sabata bixinay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Burco in haddii ay dareemaan maadaama xilli roobaadkii la galay wax kasta oo aafaa ama masiibo bini'aadantinimo ay dareemaanba ay la soo xiriiraan nambarka ciidanka demiska ee ah 990 ama 99 eber. Islamarkiiba ciidanka demisku way ku iman doonaan heegan buuxa ay ku jiraan 24 saacadoodba minit kasta oo soo garaacdo halkaa joogta ayay kugu imanayaan. Intaasan dadweynaha faraya waxaan kaloo dadweynaha farayaa inay ka fogaadaan goobaha nugulka ama u nugul inuu daadku sida bulaacadaha oo kale suuliyada daalay oo kale meelaha dooxyada ah. Waalidiintana waxaan u soo jeedinayaa inay maadaama xilli roobaad tahay caruurahooda ka ilaashadaan dooxa iyo meelaha kale ee biyaha. Si kastaba ha ahaatee roobkan ayaa da'ayay in ka badan 8 saacadood iyadoona gudaha magaalada ay soo galeen daadad badan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.